Barre construction guri qoys kaliyo qasri iyo mid weyn fooqiye qayb badan fiilooyin qurux qof kasta oo arkaa u qashuuco iyo injineero qalin ku qorsheeyo oo qolalkeena iyo qaarad kale ka yimi qunyaraan markay qotanshaan dhismaha qalbigu islaamo quraaradba daraskuna u yahay mid ku qaayiboon qasnadaada marin
qaboonadan haday qoondaysay barre orod oo qabo qaradkaaga sheeg iyo qaab dhismaha barre construction oo laama kulli dalka gudihiisa iyo dibadiisa waxaad ka helaysaa dhisme yar caalami ah oo aad iyo aad u qurux badan horow gaad oo hamogaanin kala xidhi telefoonada qoraalkooda ku muuqanayo marka adiga aad dhamaystid sida magaalooyinka la sameeyo halkan uma baahnid inaad shaawarka gashid ama aad maydatid oo keliya badda waa inaad ila gasho subaxdii maadaama dabaashaanu aada isugu fiicannay halkaasa saaka ka bilaabayaano aniga iyo bashiir mursal waa arkayseen baddaannu ku jirray kii khaalid baa loogu taaglaayahay inuu dabaasho laakiin wuxuu ii sheegay anu wax ka runa garan maaye in intii aanu huruudnay uu badda galay khaalid goormahayd markaad badda gashay niyo badda waxaan galay subaxnimadii 12:00 marki dabaasha sidee isku tihiin dabaasha niyo waata hadda iminka nii babaray adinka labadiinaba yahay hadda maad na tusti annaga iyo daawadayaasha oo mar kale dee waa ka soo baxa dar khaalidow halkan oo kale oo sidan oo kale u cidlaa oo aad kelidaa iyo asxaabtaaduuna ay joogtaan dhulka soomaalida hore ma ugu aragtay may waa markii igu horreysay waxaan hubaa in meelo fara badan oo caalamka aad martay maxay kaga duwan tahay baad odhan lahayd bulxaar waxyaaba badanay kaga duwan taho xeeb weligeed ma seexan waa markii igu horreysay oon muddo xeeb seexdo laba cishaan seexdo yaa mariyo labada maalmood ikan iga tegay raxmaan baa la yidhaahdaa war cabdiraxmaan yare maliyi war raadeer wallaahi alxamdu lilaah cabdisalaan aad baan u fiicanaho de kulle meesha markii jowgu wacan yahay baddu dhacayso leedhu dhacayso de shaqadaad qabanaysa maba ku daalaysado kamarada marka kale markaanu saacadduna waan tuuri jirnay ima habeenkii barkin baanu ka dhiganaa maxalaa maasha allah cabdiraxmaan waxaad ii sheegtay inaad deegaankan hore u timi oo shaqo aad ka qabanaysay markan iyo mararkii hore maxay ku kala duwantahy wallaahi markii hore waxaan soo galnay subax hore isla duurkiiba labadii duurnimo waan ka baxnay laakiin baddan iyo waxaan mana arag intana qadiimiga tagnay one picture kaga soo qaadnay wufdi ala soconay baa markiiba dhaafnay laakiin hadda ka hor inaanu xeeb seexano
noloshayda hurdadiigu macaanad baa imaga saxdaaman ilaahay ama la cadiye saasaa la sheegayo dhulka jooga badda ku dhararan waa meelaha ugu hurda wanaagsan baa la yidhaha ma ku soo noqon lahayd halkan haddaan heleelayo aan halkan ama shaqada wix isku heleelayo halkaasa guri yar ka dhisa labartaasaanan ma waa dhaafeenba waxyaabaha inta badan badaha kale caalamkan laga helin ee baddani ay leedahay waxaa ka mid ah shabagan xalay baanu dhigannay quraacda iyadii saaka iyo qadada iyadii maanta ba halkanay ka soo baxaysaa haddii aan la yidhaahdo uma baahnid inaad badweynta geysatid shabagga si aad kalluun u heshid shabaggii waa ka halkan yaalla sugaynaa un raggeedii waa raggii yaqaanay sida shabagga loo soo saaro inay mar dhow noo yimaadaan oo deedna wixii ilaahay nooga calfay halkaanu ka helno bashiirow mar hadda ka waran shabagga halkan la dhiganayo dee xeebta ee deedna aad soo jiidanaysay labiyo toban mitr kalluun laga soo jiidanayo shabaqiisa ku jira xaggee laga maqlay waa kaa idiin muuqda maad soo yara egtid bashir intay noogu jirtaa qadada iyo cashada garantiid waay may quraacdana wax baanu ka heli laynin uu bux may quraacda canjeeli waxaan loo sameeyay suqaar beer hilib beer geel beer kalluun baan filayay beer geel maanta ha ha waa isku dayee waxaa kaloo cajiiba sida ay nadiif u yihiin biyaha baddani shabaggii weli waxba kama dhex arko laakiin baddu hoos ugu jiraa hadda waa toddobadii subaxnimo shabagga aad soo aragteen ee xeebtaag yaalla ka sokow waxaa jira shabag kale oo shalay nimankan odayaashii ay geeyeen xagga biyaha hore iminkay laashkan ku doonayaan oo deedna ay eegayaan bal hadda shabaggaasna wixii kalluun u galay walaal magacaa waxaa la yidhaha cabdiraxmaan axmed yuusuf cabdiraxmaan oo markaa shabagga ilaa halkay gaadhsiiseen waxaanu gaadhsiinay biyaha ilaa 40 bac meelaha ilaa 50 bac aad umaanaa sii fogeynin markaa laashkaanu doonaynaa istaag laguma baadhi karo inaanu laashka markaa ku doonnaa maanu doonaynaa maadaama oo meesha aanay marsa lahayna waxaa nagu kaliftay inaanu baddu si aanay nooga jijabin inaanu dabadda usoo lamanlegdeyna laashkii mashiinkiina ka furno aanu baraxa dhigno waad arkaysaan waa ka xaggaa mashiinkiina yaalla markaanu badda gelayno maanu ku rakibno maadaama aanay meesha marsa lahayn un biyaa loo dhex dayn karaynin laashkii markaa markaanu iminka lamanlegdeyno oon rogrogaynaa mashiinkii baa lagu xidhayaa saasaanu shabaagta ku doonaynaayo waxay kalluun galay iyo wixii wax galay baan ka soo saarayna marka rajayntee lag baa ka qabtaan saaka inaynu kalluun badan soo heli doonno kolley rajo wanaagsan baanu ka qabnaa maadaama meesha ay shacabley tahay oo aadna kalluunka ugu badan yahay rajo fiican baanu ka qabnaa wiiggii imise goor oo kalaa markaa badda gashaanoo kalluun aad doonataan maalin dhaaf aanu galaaba maalin kaliya maanu ka nagaanaaba maalin markaanu nasanay ee wixii noo galay aanu iska yaro maalin labaad abaanu ku jiraa badda ma halkan unbaa markaa ku jalamsataan mise meelaha kalena waa u iibgeysaan hadduu kalluunku badan yahay waa loo iibgeeyaa meelaha kalena waa loo iibgeeyaa waa loo iibgeeya ganacsiguna uu noo furan yahay inta badan laakiin waanu cunaa inta badan waanu cunaa maadaama meeshu ay xeeb tahay oo ay nafaqada ku yar tahay waanu iska cunaa kalluunka markaa dee ma la baranayaa bay kula tahay in manaafacaadka badda laga faa'iidaysto ha qalabkii inkastoo qalabka xoog nooga kala dhiman yahay haddana dee xabadana imika noo socoto intii kale waa naga fadhiyaan xabadani si wanaagsan bay noo gaadhayo waa laga faa'iidaysanaya imika dadka sidii hore aad iyo aad bay uga fiican yihiin sida ka ganacsiga badda iyo shaqa bal waayahay dee annana halkanaan idinku sii yara sugaynaaye haddaana dabaalba idinku iman anagu dee bal mashiinka inoo saaro oo wixii ilaahay inooga calfay inooga soo saara waxaanu baahannaha imika baalkanaan la gelinaya meesha markaa dabeetana imaan lagu shaqo tegayaa dee bal waaye saara haddaan eegna saa u saartaane
goobaha haysteen laash walba injiinku markii hore saaran yahay oo isku rakiban yahay sana looga furaa dadna markaa u baahatan oo lagu xidhaa لكن waxa la ii sheegay inay jiraan qaar kale oo injiinka uu gudaha ugu yaalo laakiin noocan daba saar baa loo yaqaanaa sa la ii sheegay sida idin muuqata mishiinkanina waa mid culus oo markaa afar qof u baahan in laashka ay saaraan oo laguma shubaba sidiisaba oo farsamadan ma idinka ugu talagalay mise saasa loo soo sameeyey marka horeba haya haya oo taangigu markaa wuxuu qaata halkan banaana imika cagaba ay ku jirto haya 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 oo markaa taangigiisu dee aad buu uga weeyey intan cagadu ay ku jirto soddon liter ilaa halkee buu ku gaadhaya markaa soddon liter ilaa berberu ku gaadhaya haya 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 waa farsamo soomaali cajiiba waa farsamo soomaali cajiiba sidaa arkaysaan caagadaasa loo sanceeyey si shidaalka loogu shubo manaafataa markaa mise waa batrool laashkani markaa waxaad ilaa berberu ku gaadhaya intaa halkee ugu fog ay ku tagteen ilaa boqol kilomitr wallaahi aad buu dheeraynayaa waxay ku xidhan tahay hadba fudaydkiisa qof oo keliya wataan boqol kilomitr iyo in ka badan ba u jaraya laakiin haddii xoog loo raro konton kilomitr buu soconaya oo dee ijiinkiiba shan iyo toban hoos baawar oo aan baawar badan lahayn marka halkan imikana waxaa ku qaalisan kaa shan iyo tobanka hoos baawara ka afartanka hoos baawarahi wuu jaban yahay sababtuna waxa weeye maadaama waddankii batroolkii wuxuu qaali yihiin kan batroolka tashiilaya xaggii dhaqaalaha ku fiican bay dadku doonayaan muxuu yahay marka qoriga uu imika soo qaadaya biinkii markastaa loo soo dalaco ku haynayay ha biin buu leeyahay cabdisalaan oo biin qabto markastaa loo soo dalaco matoorka biinkii baa ka dhacay oo badda nagaga dhex dhacay beri uu ila qalibmay aniga oo uu nagu foorarsaday maalintii noogu darnayd waxay ahayd annaga oo aan weli dabaasha baranin yaa labadii kun iyo shantii ayaa badda oo aan sidan ahayn xoog u kacsan ayuu isla kaayay rogay laashku uu nagu foorarsaday uu qalibmaa miya isaga gawaarida ha u qalibmaa ha aniguna markaa darawal gaadhi baan ahay laakiin darawal laash markaa maan noqonin waxaan isidhi uun war waa sidii gaadhiga una waad iska kaxaysan kartaa mawjadahanna sida goolada loo galo oo kale gaadhigu uu galo oo kale si gidgidsin baa loo galaa dabeetana dhinacna lama siiyo mawjada dhinac lama siiyo ama tooskaasaa loo qaabilaa haddii aad ka soo baxaysana xagga dambo toosuma looga soo baxa anna dhinac baan u galo deetana dhinacayga ka dhufata iyadoo tii sidaa iisii foorrisay bay tukalanaa oo deg degina halkan ka samaysantay dee oo ilaahay wadaayo iyana uu nagu afrugmaday markaa markaa shan nin baanu hayno intayada kale in yar baanu garanayna laakiin nin baa dhagax ahaa isagu xajar oo degayay waata waa sida dadka qaare ninkii dabeetana halkaa daloolka imika aad arkaysid daloolka kaasaa ilaahay faraha ugu hagaajiyey laashkana sidii gurigii oo kale ugu foorraa badda wuu iska haystay dabeetana laashkiina mawjadii baa soo waday ninkii maanaan tibin annagu naxdintii dee intayadii kale mabaanaanbixbaynoqota dabeetana laba nin oo noogu xariifsanaa markiiba way soo dabaasheen laashkii oo foorare xaggii kale guriciide xaggii xaggani waxay xigtaa baddii ma garanaysa xagga kale ka fuuleen anigiiyo nin kalena oo aan xoog dabaasha u garanayna waan soo gaadhiba weyne waanu soconaa maayaduna wayna reebaysaa dabeetana ninkii kale wuxuu yidhi xagga berigaan anagu u dabaalanayaayo waanu iskhilaafnay laashkiina dhinac dhinac buu yara socdaa kulli qofkii badda galay uu fahmayaayo markii maayadi jirto dhinac buu yara socdaa shayga badda ku qaraqmaa oo toos uma soo baxo aniguna xaggii laashkii baan ka daba tegey nin baa xadhig ii keenay dabeetana intuu markuu arkay aanu dhaqaaqayni dee ayuu xadhig la soo dabaashay nimankii laashka fuulay ninkanaa ka mid ahaa sa laashka qudhiisa wuxuu doonayaa in la yara riixo gacan keliyaan anuu ku riixi karayaa cabdiraxmaan baa noo raacay qoladan noo safarka tegaysa oo bal hadda siday shabiga u soo saarayaan isaguna soo duubi doona
شبكة وحي نوغا وصور بحي وحن نقضي لباحة الشيسة وكاس واللباحة يوير يكلو مكلا عادية ما انت مركا قراء ذي ذي قذي ذي ويسي ساريه وستينك فيش كم حالة يلاها وحالة عربي يا وحالة كلوها عربي لا عربي وكلوها كلها خوب اللي كلوها عطوا فرح حمر كان ترب ترب الله ترب محاتي يا فرح حمر كان محلي لا ترب ترب ها ها خلي وايل لا إلا إلا لحت دبك كيلو النقطة يا ويلتي إلا لحت دبك كيلو أيون النقطة يا خني خلي وقرأ لي ساكن لكن حنو ملاين يا إن عيد كليلة وذاك الدونيس هاك سانو قاتشونا يا اللي بحبذات كنا شا السكتر قلاب القوقا ضيا سبع قياس ويلا كوبي تون كيلو أدي أبو علوسي كم حنو ملاين يا عيد كليلة وذاك الدون تو أنا قلت له بقنا إنه وارك إنسان كي خالد وكاش قدي سق بصدي كلهم كي بدل قصو صاري كسي وذا هل كي إنه كدو بني نهدي الله يلهو وكاش قدي سق بصنا يا oo een xabadii buu isaguna soo guraya een dadna xabada waxaan la tageynaa halkii xalay iyo habeen horeba dabku nooga shidnaa een wakas een bashiirna waxa shaqaystay bashiir een sidoo sameynaya marka dabka shidana marka waxaan sameynaynaa barbecue kushiin هذا هو فرصه الله ان بدون بعض الشيء ترى هذا هو تقاند فرصه الله ان يجينا كوشينك ويا لا هلكن دبك ويا لا كلونك ويا لا هذه شنو تمنطق قلت قلت ديارو قرعه ديارو كبر نساك ما انت سيك هاي دقي انه هي خبير حق كيتشنكا مع انت كرنتها ايا وحي شيء وحا صحابه اركيسان انا كو في اللاين halkan tiir buu ka taagay sidoo ii sheegay malaa tiir kale halka ku taagaya bal hadda ino eegno farsamadu la yimaado taa quraacda la noo diyaarinayo ayaa ninkii maxamed miyir ee fanaanka ahaa badaagteeda wuxuu ku duubayaa hees gaar ah oo intii halkan aanu joognay ugu talagalay magaaladan iyo deegaankan bulxaar بل يسجن على لدى جسمه أنت قرعة ذو أي نوع سيدير كروبيش.
soo imoobayo talo caadada aan tobanayo maxamed miir
alaabtaas wataa wadeedna durbuugadii waa istubaysa wa elektroniga marka meesha adeed hadli tegeysaa in dabka ololkiisa uu baktiyo oo dhuxusho keliya dhamacdii ay isku soo hadho imika khabiirkayga bashiir uu noo sheegay in hawshu ay dheg tahay sidna wataa kalluunkiio la habeeyey aan idinku daree kalluunka milix kumaanu darin basbaasna kumaanu darin kalluunka badda casna se la ii sheegay waxaa lagu yaqaanaa in milix badan uu iska leeyahay oo marka aanu u baahnayn milix kale in lagu daro bashiir kan daaday noogu khabiiro saad ii sheegta intay qaadanaysaa imika inuu ku bislaado 12 daqiiqadood 15 daqiiqadood milix iyo basbaas iyo wax kalena uma baahna milix basbaas wax uu leeyahay male yaanyo iyo waxaa waa nature ad waanu kula eegi doonaa daawadayaashana waxaan uga ballan qaadayaa siduu dhadhamayo maadaama aanay halkaa nagala dhadhamin karaynin inaanu iyagana u sheegno kan waa qadadii wey bilowgii ka maqan yaro halkaa foilka lagu duubay oo tuunihiya oo markaa isagana halkaa lagu samaynaya sideed ilaa 9 daqiiqo ayuu isaguna qaadanayaa buu yidhi bal waaye intaasun hay nagaga badinna haddaba udheeda waa markii igu horreysay sidan oo kale aan arko kalluun inta lasoo dabay deedna aanu annaga qudhayadu xeebta ku duwanno iminka kalluunkii laga soo rogayaa deedna annaguna miiskii aanu soo diyaarinay shaqa yaryareysi ma laha miiskaygu waa kan deedna waxaa lagu qabtay 6 biyo oo dusha laga saaray oo iyagana markaa kalluunkaanu ku dhuuqayno sidaan hore idinku ballan qaadayna bal hadda siduu dhadhamayo alaabta laga soo rogay waana la eegi doontaan bashiir maxaad ku garanaysaa imikanu bislaaday wey waxaad leedahay si fiican buu u karsamay miya haddaba meel kastoo aad tegayso iyo muraad kastoo aad leedahay ha moogaan Ryan Travel. Gudoomiye, hawshaydii aadna intanay noqoto barnaamijka kasoo kow miiskii baa sii diyaariyey waa ka wacdaa waa maasha alla weeye waxyaabaha maaragtay dhulka xeebaha ma garanaysaa kalluun kale aanay soomaalidu aqoonin laaska shabaagtaa shalay subax baan fiidkii baanu dhignay subaxii wataasoo kalluunkii fresha lagala soo baxay halkanaanu ku dubanay dee maasha alla la jooga cabdisalaano halkan gudoomiye waxaad ii sheegtay inay tahay meesha aad ku nasato waqhtigaaga firaaqada khaastanna inta duhurkiia kulaylaha weli kalluun ma ku cunta halkan runtii maanta igu horreysa kulluun halkaa ku cuno aniga oo iminka haddaan ku dhashay moogte maanta oo igu horreysa iyadoo inta badii kalluunkii laga soo saaray agteyda lagu dubay
intii ma garanay waan hore waan u cunay kaluun laakiin halkan aan joogo maanta taariikh ahaan maanta ay ugu horeysay in Ismaaciil markii aad yareed aad ka aamaysay in muuqaalka magaaladani lahayd suu ahaa wallaahi maalintii hore ka wanaagsan Cabdisalaano halkan xagaagii anagu waan ku xagaasan jirnay xabadii loogu jiraan haystay tanagii aanu oran jirnay tanag subaga ee aluminiumka ka samaysnaa ayaa halkaa xarunka igu aasnaa intaan la soo baxo subaxii xabadeyda kalluunka ayaan milix yar mariyaa halkaasaan dabeetanaa caagid biyaa oo habeenkii qabowdayna aan cabi jiray dadka maanta jooga wax laala waxay badda kala soo baxayaan ma jiro marka anagu noloshaasaan ku soo kordhnay oo dee ma garanaysaa bi'adan bi'ad way ka wanaagsanayd oo dadku dad ma garanaysaa ilmaha yari wuxuu taraagelin jiray inuu noolaado kulankaanu soo gelin jirnay maxaan ku dhahdaayay halkan timir baa nooga bixi jirtay kalluunkiiyo fareshaanu haysanay maanta wixii wax laala wax ka jiraa ma jira Cabdisalaano way waa kan Bashiir iyo saaxiibkiina ay haddana kalluunkii keeneen kana waa kii ku duubnaa foilka miya kalluunkani waa tuna siduu Bashiir sheegay bal hadda aan eegno kani siduu bislaaday waxaanu rajo badan ka qabnaa inuu kani si fiican u bislaaday aad iyo aad buu macaan yahay maasha allah cali kaa dhammayn mayno cali dheeroo kamarada duubaya ayaan le kaa dhammayn mayno intaada waa ku reebaynaa sheeg cali waa kamarada duubayo wuxuu leeyahy weli waxba ku haray de anaan kusoo biire cali yaa lagaa dhamaysan sheeg cali waa kamarada duubayo wuxuu leeyahy weli waxba ku haray de anaan kusoo biire cali yaa lagaa dhamaysan waxaad cuntay yellow fin tuna $100 kilo yes waa kan Japaneseka ay sushiga ka samaystaan halkanna in sahel in area dadka kalluumaysatada waxay siisaa dadka waxay dhahaan waar kalluun ma hayne for example ma waxle waar calow kalluun isoo xor waa doonta mugta markaas waxle waar kalluun ma hayne kuwaa qaado waa tuunada waa kshake marka halkana waxaad leedahay waa nooca ugu liita free waay tuunada waa tan ugu raqiisan barbara marketkeeda markaa tagta deegaankan ay ku taalo magaalada Bulxaar waxaa laga yaabaa dad fara badan oo barnaamijkan daawanaya inay marar fara badan dhegaysteen heeso deegaankan ka hadlaya laakiin deegaankii aanay isu garanaynin heesaha Bashiirow heese aad iyo aad caano ah oo ay qaadaan fanaaniinta waaweyn ee Soomaalidu ayaa deegaankan ka hadlaya iyo quruxdiisa waxma ka taqaanaa maya waxma ka aqaan laakiin gane inuu inta ka imaada oo oga abwaanka xasan ganey intuu ka imaaday oo heese badan oo ka tiri cimiladatan iyo dhulkan aan joogna hadda waa hoba Bashiir qudhiiso ilaa shalay ilaa daraad intii aan halkan joognay buu aada u dhegadhegeeyey arrimaha laakiin haddaan idiin sheego iminka waxaanu yara sugaynaa un guddoomiyihii degmada Bulxaar deedna waxaanu amba bixi doonaa deegaamada heesaha inta badanaa ku maqasheen haddaad maqasho heesta xasan aan sabatar iyo allah u naxariistee magool dalsankii wiriiro xilliguu ku dii jiraaye dambarsamuhu kuunkoday darantana ugbaatay oo ramad ku dayir dhaalay heesta haddaad maqashay meel aan inaga dheerayn oan waxba jirin weeye wiriir deedna xalibo khaliif magool ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo beydka ay qaada iyana waxay tahaa demis soo barwaaqaa demisna waxa la ii sheegay inay tahay aagan iyaduna halkan ka dheerayn labadaba waynu tegaynaa magaaladan Bulxaar markaad dhinacan bariga uga yara dhaqaaqdana waxaa la ii sheegay inuu ku yaallo dooxa waaheen
دوحة سوهستا أحمد علي عقالي أي وذا قادان خطر داهر إهلكو دوحة واهين بدو قويك قدرو وأديقو هكولاتهو والله هانكو قررن هلكا دوحة واهين ودوح آدي آدوين وبدك قدرو أيها دي الله يلاحظو يرقردو أنو يستاقي دونا مركا وحن هبا مرركا دنباد مقاش الله بداهي صوت إنا تقرن أي صوت ديقان كي كهد ليان